Somali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim ee gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegaysay oo socotay waxay ahayd sharmaake iyo milyuun ma kala tageen. Horta aniga milyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh u kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan iyada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna walaashay ahayd kala dhammaanay. Nag la furafadhow ma yaal, ninka furana falkiisa alle ku celishaa baqli jiray. Hadda nag la furay falkeedii, ninkii furay baa falkiisii alle ku celishay oo nakaladiis buu gelayaa. Horaan markii hore waxaan ugu yaabanayn waxaa la furay shaadii sharafe, markaana waxaa nagu soo xigsatay balballaarkaa la furay, kaaga sii darana milyuun maankaa la furay. Talow ramadaanka maxaa loo furfurayaa hablaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta tiktok? Bal Soomaaliya ay soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaalkan oo aan ku eegi doono. Talow, waatii la dhihi jiray sheedaamada waxaa la xirxiraa bisha ramadaan. Talow, ma bishii ramadaan baa lasoo furfuray ku ah? Soo dhawaada muuqaalka laayg la dhacay, soo dhawaada. Sheer garaya saaxiibayaal, sheertu waa muhiim, nac allah sheedan ku yaal buu yidhi wiil jira sheer culay, laygta dhaca ku siiya muuqaalka. Hadda soo dhawaada bal muuqaalka aan u guda galnay. Marka koowaad, bal malmahan wixii aad maqlaysay ee furiin iyo waxaa ahaa, bal haddii aad xaas la tahay ama gabar la qaba aad tahay, kacuud billayso oo cuud billaahi mina sheedaan rajiim dheh, sababtoo ah jinniga iyo sheedaanka iyo furiinkaba waa laga cuud billaystaa. Meel laysku furayo lama joogo. Haddase internetka ayay noogu keeneeno. Haddii la ogaan jiray dadka isfuraya in lay kala ordo, hadda wayba noo keeneeno. Hortayna way isku furayaan. Allayde alla xanuun badana waa ku furay iidiina. Acuudu billaahi mina sheedaan rajiim. Bal aan wada daawana shanoo boy oo leh naagtiidii baan furay. Horey waxaa shalay iyadana internetka u qabsatay nin leh naagtiidii furtun balbalaarka iyadan furay. Yaaya saa xala isu fura. Ka horna waxaan maqlayay shaadi sharaf oo leh arrimaa lay furay, cunugaygii maa la dilay. Yaa maxaa ka jira, maxaa ka jira? Haye bal aan wada taawano bal sharma boy iyo isagu naagta u furay. Cawdu billaah isagu naagta u furay dhiima karne wax kale aan fiirina. Bal waayahayo bisha ramadaan waa bil khayraysan, bil baraakaysan, bil runtii allah la weydiisto baraakadiisa, khayrkiisa, ajirkiisa. Laakiin bishaan ramadaan waxay noqotay bil eex laga qabsado oo la isfurfurayo. Ilaahay anaga badbaadsiiyo waxaan isfurfurayo. Waa bil aad loola yaabay. Soomaali Maxamed, horta inta xanta jecel waan salaamayaa. Waxaan rabay inaan ka hadlo oo muhiimna ila noqotay inaan ka hadlo. Horta Ilaahay adduunkan wuxuu u weyneeyey oo u ballaariyey in ay dadkiisa ku kan nabad galaan, muslim ee gaal inta uu abuurtayba. Su-aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegaysay oo socotay waxay ahayd sharmaake iyo milyuun ma kala tageen. Horta aniga milyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh u kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan iyada kala dhammaanay, laakiin arrinkeena social media ma keenin. Haddana daruuri way ila noqotay inaan hadeertaan dadka u sheegaa wax qalada kuma kala tagin, gabar wanaagsan oo isqabna walaashay ahayd kala dhammaanay. Nag la furafadhow ma yaal, ninka furana falkiisa alle ku celishaa baqli jiray. Hadda nag la furay falkeedii, ninkii furay baa falkiisii alle ku celishay oo nakaladiis buu gelayaa. Horaan markii hore waxaan ugu yaabanayn waxaa la furay shaadii sharafe, markaana waxaa nagu soo xigsatay balballaarkaa la furay, kaaga sii darana milyuun maankaa la furay. Talow ramadaanka maxaa loo furfurayaa hablaha caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta tiktok? Bal Soomaaliya ay soo dhawaada, kuna soo dhawaada muuqaalkan oo aan ku eegi doono. Talow, waatii la dhihi jiray sheedaamada waxaa la xirxiraa bisha ramadaan. Talow, ma bishii ramadaan baa lasoo furfuray ku ah? Soo dhawaada muuqaalka laayg la dhacay, soo dhawaada. Sheer garaya saaxiibayaal,
شرط ومهم نع الله شدهم كيال بيوري ويجرى الشرع علي لايك تدعكو سيا موغالكا هذا سؤال لوالا بل موغالكا نوبو دقل نيمركا قوباد بل مالمهان بحي عاد مغليسي اي فرين اي وحا اها بل هدي عاد حاصلة تاي اما قبر لقباء تاي تعود بالله سؤو عود بالله من الشيطان رجيم ده صوبتو اجنيقا يا شيطان كاي يا فرين كاروالك عود بالله استرع ميلس كفرين لما جوغو هذا سي انترنت كاين وكينينو هدي لو غانجري تدكس فرين لك الارضو حتى ويبو نوكينينو هرتين ويس كفريانه الله يده الله حنون بطنع واكفري ايدينا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بل انا وضعنا الشرام بوي اول احنا كثير بان فري وري وحاي شلي ايدنا انترنت وقف ستي نله نكتير يفرتون بالبلارك ايدان فري يا صح حالة سفرة كورن وحن مغلا يشهد شرف اولي انا ما لي فري انا قيه ما لدلي يا يا ما حاك جرا ما حاك جرا ايه بل انا وضعنا الشرام بوي ايو سو ناكت افري أعوذ بالله سوناك تفري لي مكرني وحكا الأنفير نبال وايا هيو بيش رمضان و بيل خيريسان بيل براكيسان بيل رنتي الله لو يديستو براكيسا خير كيسا أجر كيسا لكن بيش عن رمضان وحي نقطي بيل إيه لغا قبصوتو أو ليس ففرو يو إلا هيا نقبت باتي يبحا اسففرا يو و بيل أهد الله يعبي سومالي محمد هرت انت حنت جعلوان سلام مايا وحان ربي انان كهدلو او مهم الى نقطة انان كهدلو هرت الهي ادون كان وحو ويني وبلاري ان ايدت كيس اكو كان نبض سومالي محمد هرت انت حنت جعلوان سلام مايا وحان ربي انان كهدلو او مهم الى نقطة انان كهدلو horta ilaahay adduunkan wuxuu u weynay oo u balaariyay in ay dadkiisa ku kan nabad galaan muslimiin ee gal inta uu abuurtayba su'aasha marka isweydiinta mudneed oo social media dhex wareegaysay oo socotay ah waxa ahayd sharmaake iyo milyoon ma kala tageen aan horta aniga milyoon si sharaf leh aan isugu gursanay maanta si sharaf leh ku kala tagnay aan waliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas ay soo bixin ka hor aan iyada kala dhamaane laakiin arrinkeena social media ma keenin haddana daruuri waa ila noqotay in aan hadeertaan dadka u sheega wax qalada kuma kala tagin gabar wanaagsan oo isqabna walaashay ahayd kala dhamaane.